سعيد عبد الله الدني صدح كنت تلك اللوضو تيمة دحوينها شناد امامو كابونتلان سعيد عبد الله الدني وحاو كودا شي مقالدا مقدشاكون ياسقال بغولي اللحية اللحدن كي تعلين تهير شامع عددنا وحاو وحكبر تكل يدي اللوغضها يا شامع عدي ومدي سوماليا سيدو كلا وحا شامع عد كوتا لودن كماليسيا وكسو قاتي شهادة MBA امامو كي يمارين تا سنده لبدو كوني لبدي إلا لبدو كوني لبية طبان كينا وها حلال كالدوان او هير مامورو دينا عقنع سيغا وكا سو قبتي ورورا قنع سيغو كالدوان او اي كميدا هايد روكتا قنع سيغا بنتلان وها وزيدو كلوهو قامية شريكة دا قنع سيغو قار لو ليه هاي كا قيب قلقا سياسة دي قوده بنتلان ايا وكا سو دحموغ دي دور شيرو كالدوان مركا سيغار لو اي قنع سنده كوني سيغال بغلطة دوبية سيغاشنكي وها وكميدا هاير قدي قبل كي باري وها دو كلا بحي قبل كا باري قرد فوية كاركار ergoyin kaasiga oo ka qayb galay aasaaska Puntland waxaan kamid ahaa xubnihii aasaasay Puntland ra'yigii marka aan qabay iyo wixii aan filayay 20 sano ka dib dadkii aniga ila mid ahaa oo dalka jooga ma haystaan sanadii 2003 waxa uu qayb ka ahaa gudigii dib u heshiisiinta ee khilaafkii dhanka siyaasadda ka dhacay Puntland isagoo xubin ka ahaa gudiga nabadeynta 2008 waxa sidoo kale uu ka qayb qaatay dib u habayntii dhaqaalaha Puntland isagoo markaasi ahaa gudoomiye ka xigeenka gudiga isku dhafka ah ee dhawrista amaanka iyo dib u habaynta ilaha dhaqaalaha ee Puntland sanadkii 2009kiina waxa uu noqday taliyaha madaxweynaha Puntland dhinaca kubcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga ka qaybgalka dhinaca siyaasadda heer federaal ee Soomaaliya madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu noqday xubin ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya sanadkii 2012kii sanadkii 2014kiina waxa uu noqday wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dawladda federaalka Soomaaliya wa maaliqii min mudan oo ay mudan tahay in dib loo milicsado sanadii 2017 Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu kamid ahaa murashaxiinta ugu tartamay doorashadii tagada madaxweynenimo ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo uu ka soo dhaxbaxay madaxweyne farmaajo hadafkayga siyaasadeed ama aragtidayda siyaasadeed inta badan way qeexan tahay oo wax mugdi ah kuma jiro waraysi bishii July ee sanadkii 2018 uu telefishanka Hoon Cable siiyay Saciid Cabdullaahi Dani ayaa wax lagaga weydiiyay aragtida markaasi uu ka qabay maamulka xilligiisu dhamaaday ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan aad ugu xumahay maamulka Puntland 20 sano kadib in uu ku soo ururay talada qof iyo rabida qof ku kooban in uu ra'yigiisa iyo danihiisa gaarka ah sida uu marka uu arko inuu u dhigo waa nasiib darro marka la Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu markaasi muujiyay fakarkiisa ku saabsan federaalnimada iyo aragtida uu ka aaminsan yahay qodobka koowaad ugu muhiimsan waxa weeye dawladda federaalka ee Soomaaliyeed kaalinta ay Puntland leedahay sida u qaadan lahayd inaan hadafkii koowaad ugu muhiimsan wey ugu dambeyna waraysigaasi uu siiyay telefishanka Hoon Cable waxa uu ku sheegay sida uu arko khilaafka gobolka Sool ee sababay dagaal inuu dhaxmaro ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Puntland dagaalkaas oo ka dhacay Tukarag iyo waxa uu ku maareyn doona hadii madaxweyne uu noqdo dabcan anigu wixii aan markan maamulka imaado aan u eegi lahaa hadda sheegi maayo maahi nin colaadeed ma hurunayno inaan dalka colaad gelinno laakiin haddana xaqiiqada jirta in indhaha la iska tiro maaha dabcan khilaaf dastuuriya jira Puntland waxaa lagu dhisay 5 gobol iyo degmo gobolka mudug waa waqooyigiisa gobolka sanaag waa barigiisa ma aha gobolka oo dhan waxa ay reer Puntland sheeganayaan marka ay saa u qeexayaan degmada buu hoodlay oo iyadana gobolka Tukadheerka ah ma jirto waxaan aaminsanahay Tukarag waa arrin hadda uun uguba oo dhalatay laakiin waxa la isku hayo waxa waaye waa dagaal intaa ka ballaaran oo Soomaaliland sheeganayso Puntland dastuurkeeda iyo qawaaniinteeda ay qeexayaan xaqiiqaduna ay qeexayso marka arrintaas waxaan aaminsanahay in ay ku dhamaan doonto dadka sideedaba dimuqraadiyadda dadku wuxuu doonayaa ayaa saldhig u ah marka dadka dhulkaas waxay doonayaana waa caddahay wixii khilaaf uu jiray aragti qabtana waa laga wada hadli karaa haddee fal dambiyeed buu u muuqanayaa ciddii isku dayda rabitaanka dadka inay ka hortimaado ama ay xoog ku muuqanayso waa arrin aan wanaagsanayn